assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kororsa aqoon channel oo ah channel aqooneed laga barto casharada computer science-ka iyo weliba english-ka. Waxa aynu wadnay korso ahayd html. Walaal ku xidhan kanalka ama channelka ayay soo weydiiyey su'aal ahayd in su'aal ku saabsan in casharkan ka horreeyey, taasoo ahayd ma isdhex gelin karaa unordered list iyo ordered list? Haa, waad isdhex gelin kartaa. Waxaa jira wax nested loo yaqaan. Aan ku tuso hadda casharkan ka horreeyey waa kan. Tusaale ahaan, haddii aan kusoo furano browserka, okay, list ayuu ahaa. Haddii aan imika folderkeeni tagno oo aynu tagno listiga oo aynu soo furano, halkan waxay nagu jira list ayaa nagu jira, halkan list ayaa nagu jira. Tusaale ahaan, isagu wuxuu doonayaa list unordered oo dhibcahaas ama bulletida iyo ku numbered inuu isdhex geliyo. Tusaale ahaan, numberskan ku numbered ka inuu hoos geeno ku aan ahayn numbered ee bulletida. Sidee ayaad sidaa ku samayn kartaa? Waxa aad sidaa ku samayn kartaa, haddii iminka aynu samaysano file cusub oo control n iska taabano, kabacdina aynu save gareysano si wuxuu isugu keen qoraan oo aynu extensionka u raacno list, aynu nidhaahno list lesson 2 baan ubixino dot html oo aan save gareeyo. Hadda aan qoro ht aan qoro, hadda isaga ayaa isqoraya. Next aan xagga sare isaga qorto titleka oo aan halkan bodiga imaado oo aan qoro list ordered ol oo kale oo aan enter siiyo, aan ku dhex qoro li oo ah listiga, aan ku qoro tusaale ahaan days oo kale aan ku qoro days aan ku qoro. Kan ka hooseeyana, halkan ka hooseysana aan doonayo inaan sii geliyo dayskan. Tusaale imika hadaan ka soo furto oo aan browserkayga tago oo kan list lesson 2 double click siiyo, halkan waxaa soo baxay number 1 oo ah days. Haddaan doonayo inaan halkan hoos keeno days, tusaale ahaan sabti, axad, isniin, ama saturday, sunday, inaan hoos keeno doonayo oo aan iyaga bulleted ka dhigayo ama kuwa dhibcaa, waxaan tegayaa halkan software kina, ayaan tegayaa halkan days ka hoostooda ayaan ku qoranayaa ul unordered list, kabacdina li ayaan isaga gashanayaa. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan saturday, okay. Waxaan ka hoosay kusii qorayaa li sunday oo kale. Haddaan hadda file tago oo aan save gareeyo oo aan browserkeena tago oo aan refresh gareeyo, hadda waad aragtaa dayskan waxaa hoos yimiday kuwa ah unordered list. Hadda waa circle-kan si aan uga bedelo, waxaan tagayaa halkan us-ha, waxaan ku qorayaa type oo aan hore soo aragnay attribute-ka loo yaqaan type, waxaananu ku qorannaa ba kasoo qaad square, kabacdina control s ama command s ayaan taabanayaa, kadibna refresh ayaan odhanayaa. Waad aragtaa dayskan waxaa hoos yimiday saturday sunday ayaa hoos yimiday. Iyaga laftigooda qaar kale waad sii hoos keeni kartaa. Haddana haddii aan ul kan intan aan dayskan iska dhaafo oo aan halkan tago oo aan ku qorto haddana li aan ku qoro oo aan halkan idhaahdo months aan ku qoro bilo, li-gan iyo li-gan waa isku level oo waxay ku wada jiraan ol-ka. Ol-ka ayay hoos tegayaan, laakiin li-gan kale halkani intani waxay hoos tegaysaa ul-ka. Aynu montskana hoos keenno, ul aynu nidhaahno type-kiisana waxaad ka dhigtaa square, halkan aynu ku qorno li oo ah list months, aynu ku qorno January, oo aynu halkan ka hooseysana li haddana qorno oo aynu dhahno February, okay. Maanta tiibinki wax yar haystaan, file aan idhaahdo, kabacdina save idhaahdo oo aan ku noqdo softwarekeeni oo refresh idhaahdo, halkan number 2 baa kusoo kordhin doonta months iyo February iyo January oo sida Saturday iyo Sunday oo kale ah. Okay, waad aragtaa 2 months, January, February. Sidan sida ku dhacday, wax kale kuma dhicin. Waxay ku dhacday waxaanu qoranay ol oo ordered list, halkan ayuu opening tag-kiisu yahay, closing-kiisuna waa kan.
waxaanu hoos gashanaynaa marka liiskeenii liiskeenii ayaan soo gashanay oo ah days dayskii ayaynu hoos keenay liis kale oo ah unorder list oo ah kan openingkiisi ka yahay closingkiisina ka yahay waxaanu sii dhex gelinay markaa liiskii ama itemskii baan sii dhex gelinay oo ah saturday iyo sunday haddana halkan aynu ka furanay ku kale oo ah order list oo li ah oo hoos tagaya oo isha kabacdina montis ayaan ku qoranay waxaynanu hoos keenay ul oo ah unorder list oo aynu keenay january iyo february baan hoos keenay sidaas ayay sidan ku samaysmasaa waxaan filaya inaad fahantay oo aad ku mahadsan tahay.